wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Roble ayaa tababar u soo xiray ciidanka booliska Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa dalka ka ceyrisay ku xigeenka midowga Afrika ee Soomaaliya saraakiil ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud gudiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay sheegeen in doorashooyinka ay ka bilaaban doonaan maamul goboleedyada madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland ayaa waxa uu shir ku doominayay shirka golaha wasiirada Jubaland wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya ayaa gudbisay xeerka ganacsiga golaha wasiirada dawladda Kenya ayaa waxa ay dalbatay in xal loo raadiyo xadka Soomaaliya Kenya gudaha warkaad ka daawanayseen TV-ga wadaag wanaagsan